qodayaasha waxgaradka iyo haweenka mid ah beesha Maheri ayaa beeniyay in lagu midaysan yahay shir beesha oo furmay tuulo barwaaqo ee gobolka Mudug. Kulankan oo ka dhacay magaalada Galkacyo ayaa waxa ka mid ah odayaashii ka hadlay injineer Cabdiraxmaan Abshir Cabdulle, Nabadoon Cabdiqani, Saciid Cali, Samadoon Cabdisaciid iyo Maxamed Haaji Axmed. Mas'uuliyiinta meesha ka hadashay oo shirkaasi beeniyay waxa ugu horreeyay Sheekh Cabdiraxmaan Abshir Cabdulle. Biyo waxa la yiri meel godan bay biyo isugu dhibcaan. Marka waxa weeye meesha runta ahay imanaysa waa xaqiiqda Ilaahayna waxa weeye daacad u baahan kugu jirto. Oo dadka daacad ahu ayaga calankooda sarreeya. Ayaga runta ku waxay wal caqibatu lil muttaqin. Dadka Ilaahay ka cabsanaya baa cilibta dambe iska leh. Marka cilibta dambena waxa weeyaan anaga ay noqon doonto insha Allah waxay wax wanaag ka tariyaan wanaagu noqon doonaa. Meeshana waxaan meel walba ku oranaynaa dibad iyo gudaba waxa weeyaan laba kala maarmo. oo waxa weeyaan mataqaana budqaba iyo biyo qaba isku baahan yihiin waxa weeye waa la isu baahan yahay wanaag in laga shaqeeyo weeyaan khayr in laga shaqeeyo weeyaan dadka waxa weeyaan ayiisa iyo maslaxadii mustaqbalkiisa in la dhisaayo la doonayo walaalaha iyo dadka maamulka mataqaana Puntland iyo dadka walaalahayaga ee beesha mataqaana baalki maxaa Puntland waxaan u cadeynaynaa oo u sheegaynaa inay waxaas yihiin wax mataqaana been abuur la soo alifay qof kasta oo aqli leh iyo qof kasta oo aqliga u saaxiibay waa wuxuu fahmi karaa shirka aan dalka dadka jaaliyadiisi ila adduunka maanta la joogo waa la yaqaanayo wadanku wuxuu ku dhisay qolo waliba jaaliyadaheeda banaanka ay ku dhisan yihiin jaaliyadihii banaanka iyo ku jirinin odayaasha ay isku jirinin dadkii gobollada joogay aysan u dhammayn oo gobolladii lagu kala maqan yahay oo xataa gobollada aysan dhammayn gobolladii intaas ay soo wada qaylinahayaan waxa weeye inuusan shirkaasi shir carabeed ahayn nin walba oo caqli lehi waa fahmaya marka waxaan leeyahay dawladda Puntland ee jaaliyadaha dibadda oo Maheri ee dadka muxuu ahaa Soomaalida oo Puntland la degan oo dariskan oo walaalahanahay kulli waxaan u sheegayaa shirkaasi inuusan ahayn shir carabi u dhantahay waxaan uga digaynaa marka dadka islaamka ah ama ummadda haddii Ilaahay idmayo beesha Maheri in nimankaas ninku markii uu san rabbi aqoon oo haddii Ilaahay idmayo burburin ku socdo in la iska qabto xaq u leeyahay nimankaasi niman horey ugu talagalay weeye inay beesha burburiyaan haddana waxay ku talagaleen inay israaciyaan bay ku talagaleen in la iska qabto waa shay xaq ah in la iska qabto sharcigaaba qaban ninka caynkaas oo kaleeta in la iska qabto dawladda iyo maamulkana waxaan u leenahay kuwaasi in la qabtayba shariicada islaamku qabanaysa waxaan u cadeynaynaa beesha Maheri meel kasta ay joogtaba daaqil iyo dabadba waxaan u cadeynaynaa shacabka Puntland meel kasta uu joogaba waxaan u cadeynaynaa maamulka Puntland shirka lagu hayo baadiyaha magaalada Xarfo inuusan ahayn shirkii beesha Maheri ay iclaansatay ee uu yahay shir kooxi ay wadato laguna hagardaameynayo shacabka Maheri lagu kala qaybinayo kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalinkii Jimcihii uu shirka furmay tuulo barwaaqo kaasoo ay soo agaasimeen nabadoonno iyo suldaamo ka tirsan beesha Maheri Cabdinaasir Maxamed Cali Somali Channel Galkacyo